Why salam ya demen thin be tu dia ku din sa somali slang time slang ne lu as ko mashghul sa nay wa ba me lekin mashallah ab us dor mein dana us din بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين لما انسو دواده بشده الصوماليه ميل كسغنتين با وعد سلام جنتلمان وطنيغا ريبرعو وطنيغا الصوماليه طبعا وعاوا ملا وقت دنبا سو غلى ايغار حاله هذا مالمان فرحت يد ماشاتك اي نسكيشرني حكومه ديني نبد يا نول ودركيسين بولشوي انو شرغري ميل كسغنتين با hukoomadeena walaalayaal iyo bukaan socodkii iyo ilmo xayawaan ku xumaaya uqdada siyaasiinta xumaaya umada isku diray ee qabyaalada iyo qoqobkeena kala geliyay xabsiyadeena oo kala sameystay de ilaan umada Soomaaliya shacabku waxba isku ma haystaan ka gees from raska buri to ras asir shacabka Soomaaliya intii madaxweynaha imka soo dhaweeyayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya aad iyo aad u mahadsan yihiin waa gobnimo waa sharaf haddii reer bulayeen haddii reer galmudugiin iyo kuwa kale oo madaxweynuhu ku sii foolayahay ee gobolada kale ee Soomaaliya waxaan kala ogahay magaaladan ka soo jeeday iyo gobolkan ka soo jeeday Togdheer iyo gobolka Waqooyi Galbeed iyo Awdal iyo Sool iyo Sanaagna inay qalbiga iyo niyada kala jireen balse de nimankii hadgumaysay oo xumaankeediyaha markay arkeen weyn caafimaad oo dhan way ku xanuustaan markay arkeen madaxweynuhu umadu u heelan tahay oo ku dagaal iyo qababac bilaabay iyo madaxweynaha nigu soo wariyay ku soo duulayo waxan ba warba idin hayaa idinku baad dadka qool gashadeen marka walaalayaal horta taas waa taa waa bishaaro wadarkaysan maanta wax wanaagsan wax laada maasha Allah diintaaba ku fureysa imka dadartu wax qurux badan qofki qalbigiisu wanaagsan qalbigiisu nadiif tahay diinta islaamku wax ku fureysa xitaa shay qurux badan gabadh qurux badan xitaa kaba soo qaad tusaale oo raga ama dumar oo wada bilaaban xitaa qofki qurux badan ruuxi qurux badan ay ku cajibiyaa eedu ku shucdid waana niyada ka taada maasha Allah laakiin saadaad ka xumaatay waa dambiila tahay oo dabcan ma qurux badna war dawladdeena xukuumadeena waad arkaysin maaliyadii korba loo qaaday Allahu musta'aan aan idi diiladii iyo dadka niyad wanaag iyo rajada gashay waad arkaysan ciidamadii Turkiga waa kan oo noo dhisaya ciidamadeena waa la dhisaya waa nabad shalay taba ama sanad ka horba sidaas oo kale madaxda Soomaaliya gobolada qaar baan tigi jirin kuwan kale ee goboladan afduubna insha Allahu ta'ala waa la imanayaa way tigi doontaa xukuumadu iyo madaxweynuhu dadkani bombay gacanta ku haystaan kuwan hargeysay burco walaayo bombo gansadiiba maalidhow ka fog waa dhalinyaradii iyo shacabkii iyo mujtamacii bartaa ku noolaan waxay saareen psychologically bay u gumaysanayaan maskaxiyan dadkii maskaxdii laakiin dhalinyaradii way dareensayin way huursan yihiin markaa wax huursan oo kale mar bay qarxi doonaan sidii kacdoonka carabta ka dhacay tunuusiyo kale iyo masar oo kale iyo meelaha soo kale waxaan ogahay dhalinyarada dewaynta waxbaratay kuwa xabsiga qabyaaladda ku jira saacadda qabiilku kaga fadhiistay kuwa horta iyaga inaga daayo xisaabta ku darsanina sida bal kafta yar baan halkan idin marin doonaa oo ilaa caawa ilaa galabta kulli nambarkayga YouTube-yadu ku jira bulshada reer Jabuuti oo walaaladay intaan barnaamijkayga u daadigin waa dad wanaagsan waa dad qalbi fiican dad qabyaalad yaqaana ma haddii ciiseyna waa dad wanaagsan oo waaba dadka quree dhaqankii Soomaaliyeed ilaa maanta sii haya ciise waxa laadaa xeer binin laadaa xeer ciise oo aanay dhaafin oo gobnimo iyo sharaf ay ku mideen
dadka qayb ka mid ah waniga halka hadal jar ka dhahdo wadaniga reeb buro meen ogeyn maalmahan lama soo YouTube kayna barkay ka soo helaan walaal macayil laakiin inaan wallahi been sheegana la arxumaan ka bay maqlay iyo qaar qurbaan kale joogadona way soo garacaan waxa saraano ni fiican baa had wadaniga reeb buro maan ugu ahay formaanay diray moba garanayo waxa gormaan idin soo raacay war iska daalacaro ma iyaga xumaan kama aha oo iska daacad war aniga ma aha caa walkan rabayna idin mariyo idin kan kulli bay meeliha idin soo dhageysan system baa idin dhageysan doontaan walaalay idin reer Jabuuti Jabuuti walaalayaal bal Soomaaliya in yar baan dul istaagaya Jabuuti aad sala Jabuuti waxaan ku noolaa 2012 ka awalkiisi ninan walaano bartin digan ba haaskiisa iyo ciyaalkiisa waxba ka soo dhoofinay Reer Jabuuti boo dhageysan doona halkan iga maqli doona waxaan deganin ha basaska taga xaafada ilaahda leer wadaay si maraano hospital oo jiray halas hospital arad baan ku salaamayaa in ka soo reer ge Soomaali halas hospital tabaan marka ilaa Soomaad walaal waahidid iyo xigaal iyo qoys iyo qaraabo nin reer Jabuuti oo waliba isaaqaba oo ah korneelka ciidamada dabcan tababara meesha ilaahdo maashii bariga carta ayuu marka ciidanka halka degan beesaga haystay waxa la yiraahdo maxamed cali wabsi gurigiisana degan gabadhan iyo dumashada ay walaalkay u qabo iyo xaaskiisa ilmaadar ahaa halkaasna degan Jabuuti marka bal in meesha ummada Soomaaliyeed la walaalay xilligaan doono anytime waqtigaan doona baan Jabuuti socon jiray waxa hadda marmar dunida ay sometimes kula ciyaar jiray meesha la yiraahdo ifniga ee gowarida hargeysa iyo soo baxday ka soo dhaqaaqo waxaan dareemay sidii nin burco joogo kaana burco kale yahay Jabuuti habeen barkaan soconay guriga waxa ilaalin jiray mid oromo aha oo dabcan nimankaas aadayna haystay Soomaali oo dhan waxa saaray lagu soo habaaray Saciid baa loo jiray oo oran buu haayo kaas ilaalin jiray habeen barka saan doonaan u socon jiray sometimes na kuwa adigu haybto hoose qaan saxiyo qudhaayo waxa aad laga sheekeyo aan isku nahay oo saxay boo sanool idaado ilmanaalato aya daba booda ku yaala Jabuuti hotel Jabuuti reer Jabuuti wada way garanayaan de xagga sare mar fish ku yaala baan ku soo saameeyay li jiro ku qeyb jiro qaad yar wastaan in ilaahay iyo qaad karo anuu wastaaniga aan ugu jiclaaba marka dadkii nooca aha inaan raahno cayno ee Soomaalinimada sharci baan cidna weydiin jirin bafime eegi jirin waayo qof burco joogo kalaan aha ninkani aag maray hataa ducan fari yahay dabcan Soomaaliga iska garanaya ummadana waa ummad Soomaaliyeed waa sharaf aad sabar maxaa dhaca bal ilaahay baan ku dhaarshay ciyaalkan horta anagu la yaabi maayo ciyaalkan yar oo waxay Soomaadu ku maamala geela duqdiiso durduruso arankiisana maxaad mid ciyaalkan saacadda qabiilka laga fadhiisiyay de walaalayaal waxa waalay odayaashu waa weyn ee Hargeysa iyo Burco ayaa hargumaysay mid aragay Soomaalida dadka nacsiinaya ee leedahdo xumaankeediyash masxafka xumaankeediya library-yada xumaankeediya ciyaalkan gabigoodu waxay dhasheen 90-yadii 2000 iyo iyaga xumaantan ku abuuraya iyaga oranaya Jabuutiyanku waa cadawgaagi reer Lascaanood waa cadawgaaga reer Boorama waa cadawgaaga umadiiba walaal wan turbay naga dhigeen baa hadaan reer shaqo saaqnay wallahi ruuta fiican imika meel aanu baxsanaba garanayno odayaashaasa discrimination gabiyaga wan turbaan noqon waxa umadiiso war Soomaali baanu sinjigeega guud iyo sumadeeda gaarka ah iyo haybtayada iyo asalkeedu waa Soomaaliyo Soomaali baan nahay naga taay xumaanta aakhira meedan dhimanayn oo aydan Ilaahay ka baqanayn Ciisa waa nagu diraysan samaroonta waa nagu diraysan dhul baanta waa nagu diraysan nala degin daaroodka markaan maagaysan meen dhul baanta nala degin warsangeli waa nagu diraysan gabowyaha bir horan nagu dirteen oo walaalada Soomaaliyeeda bal xageeban yaa noo haray markaan walaalayaa ciyaalkan dhalinyarada waxa walaalaya dheeg oo kale odayga gabowbay ee dheeg la dhahdo halabu quliba waxa haysdin Soomaaliya wax ku soo barteen dowladnimadii Soomaaliya wax ku noqdeen ciyaalkiina maalin alaab maanta rajo Soomaaliyeed arkaan ayaa calanka ka xanaaqay war reer Jabuutiga xidigtaas aan maana naga dhaxayso waa dad Soomaaliyeed waa walaaladay bal Addisabadan ay noo amaanayaan in leeyin Addisaba iyo amlena maxaradana way jicleysiinayaan way ku rogorgareen ka ciyaalkii wadinkii arkay macaalaha haweenkii qaar la dee Israa'iili baan nahay wax noocaas oo deeya la yaabisto dad kanoonka marka reer Jabuuti walaalayda Ciiso anigoo cabsanaanay soo caayaan bay isku dayo burca waan garanayaa daxay ilma xayawaani ilmani oo dhan waan garanayaa mar khaniis weeyaan mar waa waxan wax idin kara maxaa u maaneysan marka xaal iyo bolojis Cabdiftaax boodari weey waa u taay daraawish ninka waa ninka dunida ugu jecelahay ninka marka arka Cabdiftaax boodari waa ka walaalkay waa reeb boosaaso walaal isaga maanta Soomaaliba ugu jecelahay waayo anigu ninka aan isku aragtidanahay baan dadka ugu jecelahay waxbaana mideeya
aragtida ma midaysa daraawishna waa jacayl oo aftaa boodri baa ku sii jacaylada wuxuu dhahay moogtaay daraawish halkii koofi lagu dilay lagu duugay maanta in ay gabay ku duubeen degmadaana roob helay weey ma sha Allah daraawish tohan oraato reebo holaan oraado waa magaalada gaarka markaan dano waxaan ahay wadaniga reer buu hoole wadaniga laascaanood wadaniga waxa soo dhan baanahay markaa walaal ciyaalka jabuuto waniga ka sheekeynay 2019kii markaan ku noolaa saacadaan doonaa suuliy dadku walaaladay baa ehel baan waayay halka ay biniyu gaas ba tabaan qoliyeega hargeysa iyo burcayay saaqiyo waxay hadii jiru badeen street kale ay biniyi avenue reer jabuuto avenue waxna caasidaa koowaad la gruslaaba ka buuxo hargeysiyeed haweenka iyo hablaha iyo adu halka ay wada joogaano tan waa dadka migiska cidna ma qarayso lagu meedhaado jabuutiyan mid sharci cidna ma weydiiso anigu waa bilaash sharci baan ku joogay markaan kasoo dhoofinay ciyaalkaan adeerka waa hayo dumaashada iyo kasoo dhoofinay halkaasan dumnada kula ciyaaray qaadka halkaasan iskee qeyliye maashaalla oo aan ku wada qeylin waa walaaladay marka qulcunsuriyada lagu abuurayo jabuuti waa nalacsinaya wardaada reer xitaa ciyaalo wax ma fahansanidine muusaan idin waaraya dikan odayga adee ilaahay dee anagu shar iyo khayr qisiin koon iska daayo nimay haa Soomaaliye deema waxa dad hadashina xur ninkii jiray hadaan hadashina waa afsal ku dhig hadana mustanaad igasta waxa la laga deen maayo imka hadaan u hadalnaa waxa oranay cabsanaan oo qabyaaladeysta too cunsuri baad qabyaaladina salaadin tiiba wada wadarkii seeno sharay tamid dabar aan waxa kalaha jeegaanta anagu mar korbay saaqo qabiil ku dhaa ayuu qoys qoys hoose naaybkii waa nasiib darro inay qarnigii 2020-aad maanta kuwii 30-ta ayaa ee isaar nin uma la wani la furriyo waana la faray Itoobiyaan kana wax noo qabtay inay jicleysiiba ay maanta leeyeen jeegaanta dadka way iska xigtaa war xagayn isaga xignaa meenaan isku wada inagoo u dhaaba laf been wadan hees deebay dadka isaga xignaa jeegaanta isaga xigtaa qaar reer Hargeysa maanta waxay ku mashquulsan yihiin wallahi inay isaar dad gobabay ahaayeen dad baan naga dhashay wadaniina daraawish baan lahayn oo yana reer Boqooyiga laakiin karaamadeedii ma garanayo markii mar aan maray ee sanamiyo wax noqonay baa xabashaduna soo faleen baan maranaya bal ma aanta salaadintu wax isku haystaan jeegan iyo jeegan minhiin jeega waa wax dunidiyo dunidiyo waxaan ka dambeynaa 700 ugu yaraan ama 800 oo sanado war jabuutana ay saaniye dadkan ciisaad maagaysan waa dad goba waa dad fiican waa dad dhaqankoodii haysta waa dadka xeer ciisa ku socda Itoobiya ma amaanaysan qofka Soomaaliga anigu dabcan hadaan cabsanaanahay cabsabaan ku noolaa way garanayaan ku yarro meelahan dee iga soo caayo waan fahmayaa haddii anigu xabsiga qabyaaladda ka soo booda saacadda qabiilka qabyaalad bay saacad kaga fariisto waan fahmayaa wallahi habeenkii waan baqan jiray runtaa fiican oo halkaaba dee markan joogay debalwada iyo qaadkeeyo adigu waan iska qeyli jiray habeenkii anigu laakiin turjubaan baan ahay oo halkaa green cafe iyo meelaha ay tagaasida kuwan taksilayaasha maalintiina ayaa habeenkiina dadka aad saabaan way garan jirna waxaan sanaga daya cabsanaan waayo isagu hadhow baa waa turjubaan iyo wuxuu tagsigeeda ka kareystaayo dadka isbitaalada ee meelaha sanada dabcan immigrationada safaaradaha foomkan u buuxiyo waxa soo dhaq laakiin su xurriyad aan Jabuuti ku haystay markii aan Jabuuti joogay kumaan haysanin cad sabab waliba xaafadna Soomaalidu degan tahay leedahay booli makay wallahi habeenkii markay 19 ama 9 hadii meel yar madow ka ahayna xaarada waliba oromada iyo uraad iyo ku xun sababiya buswax wallahi wa billahi wa tallahi aakhiri ku direen lacagta way ka qaadayaan mobile ka way ka qaadayaan ilaa waxa kale sin jirtiino ku naceeb wana anaga xaqiina laga jicleysii Itoobiyaanku waxay ku naceebiin kasinchi kuma barka bakaram ilaa qarniga 19aad masaadana maanta ilaa baan ku dheershay meena qabtaa Soomaali oo diyal waaweyn oo asaasan noqdo nolosha ka dhacayba oo xitaa mafia oo nolosha umada u diiday intay argeysay burca ka soo hadlaan inay yiraahdaan in xabashada walaaladeed oo muqdisho raw cadwiga war qofka muqdisho ma lagu dhibaa reer geysay reer burca marka muqdisho tago yaa garanay waa walaalkii hooyo aan dikule iska daa muqdisho oo deen isku Soomaaliyeen ay leen burca wasan avenue 6 sawa walaal inta soo garas wa ma san taamay in halka ay ku soo baray ilaahay ba Jabuuti bar cidsan oo yeyn oo Soomaalinimo wa dalkeegi wa dadkeegi ummadi war Soomaalidu waa walaal walaal waxaan isku dirayaana waa munaafiqiin saxalkan way naga bixi doonaa insha Allah taala waynu guuleysanayna Soomaaliduna waa walaalo waana la israaciya xumaankeediyaashana waqtigood uu sii gabagabaysmayaa uu dhamaanay aniga midka meel laga qoray xabsiyada qabyaaladda lagu gufuray ciyaalkana waxba eed hasaarina war ciyaalkan waxa isku diraya siyaasiinta maafiyada meesha doona baa ku jira laakiin maalmahan guul iyo gabanimo ku yimid xitaa qarandub iska aha way aamusin maana arag meel ka baxeen hadduu Umar Cabdirashid Cali Sharmaarkii yahay hadduu xidig ahaa ku yorto xagga dee qalalaasaha ka wadi waxaan arkayba fiqiyo Facebook iyo wax soo qoran
waru waru aan baleenayaaba ninkii aad u xil dhibaato fiqi isagu rux badan buu hadlay waqooyina dad gooba ku nool oo wanaagsan oo burca ku nool oo hargeysa ku nool laakiin soo walaalayaal nimankani maxay hadaba sidaan u sameynayaan bay suudiin mudan maxay dadka isu nacsiinayaan deema heerada ay haystaan waxaan waxaad moodaysaan qadiyadu waa qabyaalada qadiyad bii ciyaal ku dhaliyay meherada ay haystaan marka meheradahan iyo ganacsigan iyo supermarketadan iyo dukaanadan kaligood u furan ilaan ummada kale waa kuwaas oo way baqtiyeeno maanta ugu dambeysay wari hayra soo galina anigu jeegaanta ma kala jecli bilaa calaykum anigu live baan ka hadlaa commentiyadiina kama soo jawaabo wax caqligaygana ku hadlaa anigu nin la ridimayii nin wuxuu waxaan arkay maalmahan jeegaanta oo kala cabanayso ilaa sharato iguna cabashooyin bay soo gudbineen dee ku dhinta idinka taageeray oo muuse bixi watii anuma la taageeray anuma korba ogeedano wadani maan host wadani maan taageersan abo dee ka aliist ka deen nafsiyan waa arkay nimankan askarta ay qabyaaladu ku wada socdaa inaanay wanaag keenin wadani maaba taageer laha war wadani doorta dee waydinkii qaar badan oo weli maan burcag soo wada jeedno xagga haytaa ka soo wada jeedno waxaan keenay dadka raaya aray dad ama qabnay Soot barrench baan ku jiraa walaal live kiga dawliisan halkayga dhameystay geesi magaa waxa ugu soo celiya dadoon waydinkii waxba xasuus walaal waayo marka boog lagu taabto waxba ku damqanaya waayo waxaan arkay ciyaal yar oo bariga burcag soo jeeda oo maalmahan igu leh niyo musabbihi madaxtooyadii wuxuu ka yariyay reer qudhiceeni waan maanaan qabiilkaygu waa midna maqrib qabiilka ma qaata anu marra in kasoo booday in kasto qabiiliya aniga ka qolaada habar jaba habar jaba full of nonsense aniga waxa ilaahay imanina qabiilkaygu waxa weeyaan waa midna maqrib sintigeega guud iyo sumadeeda gaarkaana waa Soomaali waxba aniga burcaa bariga burcaa lagu yariyay shaqooyinkii waxa laga yariyay wasaaradda duulista iyo hawada oo dhowr iyo lix dhanba iyaga ahaa waxa la soo dhinka aniga inaba caayiska caay jiray maca qabiilkaba qabiilka leftigiisa hadii shir jiraa in la qaban karo Soomaali hadii maanta inta shir jiraa in la qaban karo qof qabiil laga saari karo walaal aniga way ka saari lahayn oo waxaan ogahay kuwa maanta madaxda ka dhiganayaane adigu haystoonigii adigu haystay markaan ku lahaa anigu qabiilkiina ma maago qabiil la kama hadlo shakhsiyaad baan ka hadlaa soo dhinkii sidaas naamta caabudi maxamed kaahin waa mujaahid salaamaan gal waa sidan siinaagaad wax ka sheegtay ma iga xigteen markaan ku lahaa warnima kan iyo jeegaantan way idin waalayaana ka hara jeegaantani waa wax hadii aad iyo jir waxa qabyaalada isku raacaana qudhunba qudhunba looga dhaca maanta igu horreeyaan shaqaalihii ugu badnaa wuxuu ka yariyay madaxtooyada oo dhowr iyo lixdan bariga burcay soo dhinkii jeegaanta ah bariga burcay u badnaayeen okay markii horeba dadka boobteenba xaraan baaba ku haysteen meesha ee wasaaradda arrimaha gudaha dhowa qabyaaladaysta waan ogaanagu saasku ku sameynayo warniyow saasa ku heshiinaysaana sidaa ku wada socda laakiin maalin dhow waxba fahmi doontaan way iga soo daba boodi doontaan anu mar hore xabsi kasii booday waan arkay anu mar hore waan caqligaaga iyo garashadaada waa inaad dabcan wax kaga shaqaysiisaa war waxan maxaa maahayn wuxuu lagu shubo oo nin wax kugu soo celceliyo dabna wixii qaatid adiguba caqlaad leedahay caqligaaga iyo garashadaada nin yaroo dhalinyaraa waa tahay adduunyada maskaxaada fur dunida kale ka feker sidee wuxuu socdaan ka feker dunidan kala mara xitaa burca ka timaadeen ama soo taariibtoona halkaan ka timaadeen macaanigu waa soo taariim laakiin nin soomaali odhan garanaya baana shanta soomaaliyeed meelay joogaan gaarisa wantigiyo wajeer waa dad wanaagsan waa gob jigjiga waan sii maray dadka halkaa jooga waa gob oo amxaarada markay adisaban ugu dhibaan inamada reer ogaadeeniya ee etoobiya ku dhex jiraaba dabcan ay ka baqaano kuwaasu wii helbeeniga dhigina jirano walaalnimada iyo soomaalinimada iyo dhiig waa wax qaaliya jabuuti waan tegay waaniga efiniga ka sheekeynaya halkan dabcan baastada yarida macaanid weliba waxaan kala xusuustaa jabuuti ugaalida baasha raadi fuulkana si macaano maasha allah bay u sameeyaan halkaana dee jigana waan garanayaa walaalayaal marka inay yaro meelahan ba dhaafin soomaalida koonfurtana xagga dawa walaalada iyo wadadkeen koonfurum waxaan keenay anigu ilaa dowlo iyo meesha raado suuf garawaan maray bal walaalayaal qofkan middle respect garaalayaal halo dee walaal live ka iska baqtii live baan ku jiraa iga raali ahaa waqtiguna igu yaryahay iska daa walaal qofkaas live-kii buu iga yar dhex galay dowladeenuna walaalayaal way guuleysatay magaalooyinka soomaaliyeedna waa magaalooyin isku wada mid ah way jecel yihiin shacabka reer galmudug kunjeer baan u hambalyeynayaa kuwa reer puntland kunjeer kuwa reer somaliland ee caafimaadka qaba ee wanaagsan ee la puntland tan iyo somaliland walaal cadiifad saasaba niga somaliland horta magaca gumeystiin oo bixiyay weyaan gumeysa bixiyay debulana hadii ay gobol ahaan baa u qaataanba halkooda iska ahaadaan halo haa de walaal soo dhawo live kare iska baqtiyo barnaamij baan ku dhex jiraa walaale maxaad ku darsanaysaa barnaamijka asalaamu calaykum cabdisalaan gentleman wa calaykum asalaam wa raxmatullahi wa barakaatu soo dhawo walaal
Hello, waxaan kaala soo hadlayaa Netherlands. Netherlands, ku soo dhawaa walaal. Netherlands. Waan ku salaamayaa, wada badan baan raadinayaa codkaaga inaan maqlo adigoo live ah. Maanta farxad weyn bay ii tahay. Maasha Allah, Allah yaa bari walaal, Allah ka. Waan doonayaa maamo Soomaaliyeed oo lixda jir baan ahay, Holland baan ku noolahay, waddankayga inuu nabad ii noqdo waxaan ka jeclaalahay maanta ma jirto. Wuu noqonayaa insha Allah ta'ala, wuu noqonayaa walaal. Waan ku ducaynaa adiga iyo boodari iyo jamiila iyo inta minimo qaran iyo inta ummad soomaaliyeed oo soomaaliya jecel inay xoroobdo ee gacanteeda wax ku qabsato. Maasha Allah, way noqonaysaa walaal, waan xoroobaysaa maama maama kolay qofto maraato dee oo hooyadii oo kala baateen oo hablahayga dadku meeqaankii Soomaaliya lahayd iyo sharafteedii iyo karaamadeedii way soo noqonaysaa. Maanta xukuumad wanaagsan lahayn nabad iyo nolol Ilaahay baa ummaddii jecelaysay. Wanaag baa ku socdaa, horumar baa ku socdaa dalkii. Waan ku soo koray dowladnimo, waan ku soo barbaaray, ciyaartoy baan ka ahaa Soomaaliya. Maasha Allah, maasha Allah. Waddanka ciyaari jiray, waan aqaanaa xornimadu waxa ay tahay. Gobanimo Farid. Ilaahay ha noo soo celiyo. Aamiin, aamiin, Allah ya barik, aamiin, Allah ha karam. Ilaahay Soomaaliya celiyo, Ilaahay calankeena dib aan ugu soo celiyo iyo sharafteena. Inta xisaabadeedoo dhan qarankana waan la tirnaa. Waayay maasha Allah ummada Ilaahay ee Soomaaliyeed oo walaalo wada jecel Allah raxmaanka ha wada karaamayo rag iyo dumarba dowladnimada Ilaahay noo soo celiyo wanaaga laga shaqeeyo qabyaalada waxba tarmeeso oo qurul walaal qarni waxa kuna qoreynaa nabi ku maala soo qorna sida hore kuugu sheegay waxaan ahaa ciyaartoy maasha Allah marka waan garan karaa dadka hadda qasaya Soomaaliya iyo waxa ay ku dhaqmayaan inaysan wax meel lala gaaray aynan ahayn midna mahnaba Maasha Allah warum waana ka soo horjeeda boqolkiiba boqol waana ku taageersanahay adigii inta Soomaali ku kacda Ilaahay Ilaahay hayd la garab garo aamiin aamiin Allah ya barik Allah ya barik salaam aleekum aleekum salaam artana Soomaaliya Ilaahay sharafteedii way nooshay anuu meedhaado Soomaaliya noolaato hamidoodo hays raacdo wallahi sharafteeni iyo karaamadeeni iyo iftiinkii rajadii maanta wadadii horumarkineyna nabad iyo nolol nolo madaxweyne farmaajo Ilaahay ku raameeyo Allah ku sharfo madaxweynahayga baa tahay Raysal Wasaare Khayr Nolo gudoomiyaha gobolka Muqdisho oo wadooyin casri ah oo sameynaya ninka la yiraahdo Boqor baan ugu dhahdaa Boqor Taabit Nolo guriyo gobnimo wax wanaagsan dawlad baan maana arag maamadan maasha Allah kubada ay soo ciyaari jirtay dawladnimadii baa aragtay anuu dawlad maare qaxiyo burbur baan ku jiray iyo naciibna oday xuno naciibna khadka uu ka bixi doonaa insha Allah taala markii dawladdu cagaha noo dhigato ee aynu guuleysano hadaynu nahay dhalinyarada reer Waqooyi ee Burcay gala soo hadla ee Hargeysay gala soo hadla ee Qurbahay gala soo hadla insha Allah taala kooxdan maafiyada ay naftubtay bartoodan ugu imanayna noo fura xisbi baan u leenahay anagu midnimadan ku shaqeynanaayo Soomaalinimada haday taa diideen waa inoo dagaal dagaal ma naga dhaxayba waa anagu xabashimo noqonayno Soomaali baan u nahay Soomaalina lagu dirimaayo Soomaali oo dhan waan jecelnahay qabiilkeedana aan sheegtaan waa dadkeegi Soomaali haddu gabowyahay waa Soomaali waa walaaladay anagu amxaar xagan soo galo deris baan nahay waa reer Itoobiya halkaas ay joogaan abasiiniya la yiraahdaa anaga khasabayn ayaad rabtaan anagu iskiisaan amxaar war gabowyo waa dadkeegi Ciise waa dadkeegi Samaroon waa dadkeegi Daarood waa dadkeegi Hawiyo waa dadkeegi digi leen mudif waa dadkeegi raxanweyn waa dadkeegi garra waa dadkeegi gabigooda soomaali wixii af soomaali ku hadlo oo dhan waa dadkeegi marka odayro halkaa ka soo nacnacaliyaan midhintaale dadku ma qabtaan markii dibadda soo baxaan baasaboor soomaali ku soo duulaan nimankan marka walaalaya sheekan nin wade ganacsi bay haystaan waa ganacsadayaal guriyi kaligood dhisanayaan min yarba muddo yarba wax ku ahaanaya waxbu ku yara ahaanaya dabcan wasiir iyo wax bangalooyin buu taaganaya ummadda way baqteysaa waa kuwa soomaanta igu raadaa ku jeegaanta shaqadii baa saa dadkii la isageeriya marka horba shaqo badan ay jirin ba haddana intii yarayd baaba dhulka la sii dhigayba okay marka eeli yar xanuuno duwe uu soo dhoofayaan iyo la dhan kulimo ma joogaan adigu ba madaxa iskuula jiro uno deegaan waxba laga qaban maayo abaaraha ka dhacay ilaahay abaaraha maxaa uu sabab sootan deegaanka dhuxusha laga shatay xitaa uma keeni karaan dadka waxay kaga maarmaan dhuxushan iyo dhirtan la shaday gaas uma jibin karaan iyagu waxay ku nool yihiin filooyin waaweyn oo waxay shataan gaasas iyo waxaad garanay okay shaqo abuur waxba ka qaban maayaan biyaha iyo dhaawanka uu qaban maayaan dowladnimadii qabiilba uga dhigeen oo reerkeenii ba maanta qabyaalada oo haysta oo ku jeegaanta ee shaqo waxba laga qabanayo wadooyinka waxba laga qabanayo goobi burburiyeen wadooyinka hore maxay saabar nooga tigay burburinayaan iyo dowladnimadii hore caafimaadka waxba ka qaban maayaan oo wata Itoobiya dadkii u gumoobayaan halka wajaro lagu dhibo markii jisigeey ka talaabayaan ee MRI ga yare scan-ka yar iyo xitaa ultrasound clear lagu eegay waxba Itoobiya loo doonayaa Kenya way aadeen India ay aadeen passport-koodi way ka ilaalinayaan oo passport-koodi balniyo dadka inta jeer oo dadka kan war dadkana u toosa mala war gareedkii garashada iyo aqalkii maxay ahay waa maxay afar nin baa gabiina weydana aftubayba
passaporti wiin diidan oo garow aadaysan masaa goobka kharash baad ka baxay lacag way maxaa argeysa laga furo ma burcalay idan ka furo maxaa passaporti Soomaaliga passaporti iyagu wax ku dhoofaan oo dunida ku marayaan odayaasha sagaashan jirada ay full of nonsense ka Soomaali diplomatic passport ay ku socdaan idiga adiga ku walaal anigu waxaan walaal waa soo fahmay waa fahmi doontaan idinkuna kuina qurbaa jooga maca Soomaalimada ku dhiibanow ummada Ilaahay nibad galiya Soomaali wax alaala wixii koo walwaarane saacad qabyaaladu kaga fadhistay ee reeshiga saxa xumaane idinka yimaada ana xaalad ka sii burcaa ina yaro la waalay anigu ina ka raxoornay la waalo waalo odayaal baa xumaan ku shubay odayaashaasa xumaan ku shubay hadalkiisa waxba ka soo qaadina wanaansas burcaa waxa ka soo jeeday codor iminka baa waaliyay ninkalaado Abdulmalik Sheekh Mas'ud waan reeb burcaa ma sha Allah waxay sanow saraakiishay sanama burcaa baa jiro Ismaan Kaluun baa kamida aqoonaana jaamacan kaalka dabcan aan kooda xirnaa kamida afar walwalano mafia ba social media waba kuwan social media hoos soo galay markii magaceega baan ugu ciyaareen arin dad goobaan lahayn Sheekh Bashir baan lahayn Faaruq Umar baan lahayn Sultan Timcadaan lahayn Barxan Casbaan lahayn Togdheer Daraawish baan ayaan naga mid ahayd gobolnimada aan naqaanay laakiin se burco aan xarno ugu yimaaday waxan waa intan gunnimada Soomaaliya taana de Soomaaliya oo dhamaan la qabnaayo iskaba xumaatay boo ilaahay laakiin maad maasha Allah dowlad baan hoosmi wanaagsan xitaa qabyaaladee stoodan u dhimanaya oo maanta boota madaxweynihii la galmudug lagu soo dhaweeyay ma aan kuy ka sheekeynay galmudug baa waxa war dadka shacabka meeshay doonayna ka soo jeeda wadadu wanaagsan afartan siyaasi weyn ku guuleysan doona dowladiina taageera FIFA nabad iyo nabad dowladiina la shaqeysta taageera loo baahan yahay wadareer qofkii halkan amxaare hoosteega soo gala blog baan qabtaa waayo amxaarada isma fahminnadii qofka fikirka amxaarka wata aniga halkan yaan ugu imanin Facebookidaada ka hadal amxaarada taageer calankooda soo saaro Ethiopia waxa sadde ka shaqeynay anigu waxa kama helo waxa kala nasi daraa oo maanta aad iyo aad ugu xumay salaadinti ku salaadinta noo ah oo isu jawaabayo iyagii ka dhac ciyaalku waxay dhahaan maalmahan dambe hadal bay soo baxay maalmahan dambe weed oraha isticmaalay dhahaan xagaas ka shidant imika iyagii ka dhac shidantayba ku salaadinta iyo cumaamada isteelaha cuma bal xageen lagu arkay in suldaan oo dadka la diidanayba waba suldaan ba wuxuu leeyahay bal saldanada dhirta way ku ciyaaray way macal dunida ninka waxa dhacay waa wada hebel bo suldaan ugaas miidan boqor baashu taariikh bay lahayn jirtay hiday lahayn jirtay qofka sida nimanka ciise gobolnimo ee maanta wax laga sheegayo deeciyaal ka yaraan oo dacid badan wax ka sheegaysa ma arag ilma xanuun baad de raali ahaada haweenkiinu waa haween wanaagsan ma sha Allah ragiinu waa rag goba dhaqankiidu ku ilku arsanay ba ciiso waayo ugaaskiina sidii quruxda badnayd ee bilanayd ee taariikhdu ku jirtay ee gobolnimadu ku jirtay ee u doorateen Soomaali oo dhan baa walaal sharafteed iyo karaamadu ay qaysanay halkaa ka haya anaga laakiin maanta ciyaar suuq bay noqdeen ba ku salaadinta noo haayo boqorada waaba la isu jawaabayaa hadaan reer hebel nahay reer hebel paano ayaan jeegaanahay reer hebel kale waxaan sunnahay dadkii waa madaxa la isu gelinaya jeegaantan in nicnaag sheekeen sawamay jeegaanta sunnigaa saaqbaan jeegaantan yeesimiyo maxaa jeegaantan iyo ciyaalka la isugu daraya kuwaas dadka isku daray marka walaalayaal aad iyo aad u maasantiin Soomaaliya hamidowdo haysaraacdo guul iyo gobolnimo hana qosanina sharafto way soo noqonaysa turkiga aad arkaysan Soomaali ee maanta islaamka hoggaaminaya haniyo sabina turkiga islaam xaq wanaagsan wax ka yaaga xitaa dadkan xanuunsanaya had iyo jeer waxay ku koormayaan maxaa aan maxaad danay ku gujtay maxaad ka faa'iideysa waxa ay ugu jirtay qabkaygii Soomaalnimaday madaxnimayo idinku wasiir buu helayaa agaasimay waran waa gaasimaan doonin wasiir baaran doonin madaxweynenimo Soomaalnimadu way ugu dhaxa warantay Allaah raxmaanka baa ii dooray maanta Soomaaliya wax noqoto waxba noqoto dunida sharaf kuma lihi miya idin garanaya Facebook marka ka qeynaysa maana san wax karaan ama Europe jooga waxaan isku haada ama Mareykan jooga ama Australia jooga ama jooga meesha doontaan jooga Soomaali maanta waxa lagu oranayaa failed state kibaaru ka baxayna iftiinka taageera qofka laakiin negative ka waraya dunida ilaahay waa fuli raganimaduna waxay ku jirtaa meel aan dantaad ku jirin kan igu wareerinaya dan aniga raganimadeedu burca kuma jirto inaan la soo taagnaado reer shaqo saxaab kuma jirto intaas ay iga doonaysaan waxa laga yaabaa maanta inaan fara badan lahaydeen waxaan ogyahay hadii maanta aad lahaa dadka isaaq baa ugu fiican gees isoo odayaasha oo hadlaada geesiin bay noonahay war isaaq meena Soomaali ahayn in dad badan ay daawan lahayn oo lahaa heew helyeyga reerka cabsanaan jirtay ma baan ugu fiican wallahi ninkaas inuu boqol mar ka uga beedin waa free free dhalay tan waa ciyaarahooda garanayaa muuta waadana raado maanta
halka la soo fadhiisto iyaga qaaday laabtan ku haysanaya deesaa qaanahay halka asan ku haysanayaaba oo ilaahay ba u jaca goobil qabiil laga dhigay laakiinse raganimadu wax ku jirtaa soomaalinimo anigu amxaar xunoo duliyay ma duleysan doono kenyaanay ma duleysan doono sharafteedu soomaalinimo ku jirtaa baranbarooyinkana waynu buufinayna ayal maxay waanka way garaadkoodu ugu hooseeya gobnimadu waa tan salaadintana waxaan leeyahay salaadin ma tiidine iska bareera oo gabyaalada istaanooda oo dadka guriyo isugu dhiibe intaana leedihiin reer hebel baa reer hebel raacay reer warisaaquna waa hal waa qoys qura waa hal qoys oo qura isa gabigiisuba saadeed waa sheegan kan kalena waa waxan iyagii ka dhaxsanteen marka soomaaliduna waa hal qoomiyad isaaqna waa qoys isaaqu qoys soomaalidu waa barkeed hor waa hal qoomiyad isaaquna soomaali wuxuu ka siiyay hal qoys waa qoys qura qoyskii baa libaasan qabyaaladaada waa basal way sii kala dhilanta waxa laakiin nasiib daraa qaar masaajidada gala oo xitaa kitaabta marsada mana wuxuu naxwaha ma dhaafaan horta caqligoodii maskaxdu ma furna ayaa markuu hadalkaan ahaa oo aan isku haybi wax ka soo jeedno burcan jooga sacabkii u tumiyeen waa ku faraxsanaya sultaan xasan walaahi waa geesi maadaama uu nagu yidhi hadaynu nahay abar jecle iyo sacad muuse waaba horta aniga maxay la yaabtaa soomaaliyeed anigu cadsaana dadkan ila yaabo markan anigu waa qabiilka carabka soo maranayo anigu waa waxaan leeyahay qabiilada isaaq ha noqdo daarood ha noqdo hawiye ha noqdo mabelihiibaan way kala fiicayna waa isku mid aan leeyahy waa walaalo waa dad wada dhasho ehelya qaraabaaya marka ilaahay baan ku dheershay kuwa madaxda ay idinkala shirinayaan madaxda isaga dhigatay ama madaxu ma aqaane bisadaan u aqaanahay eeintay hololka waaweyn ku soo xaraystaan odhanayaan waxaa nagu soo biiray reer qasax ayaa maanta tusaale ahaan isaaq oo kale waxay ku odhanayan maanta ciise musoo dhamaan nagu soo biiray oo xisbiyu kulmiye maalin kale qaar kale waxay odhanayaan haa maanta wallaahi sacad musoo dhan baa wadani ku biiray war markay kuwaas waxaa leeyihiin marka suldaanku uu leeyahay haddaan habar jeclanahay iyo sacad muuse dadka waanu iska xignaa oo miyaydaan kuwaa idhihiinu qabanayn maxaaniga laigu keena taxaam kuwaa ka hadla kuwaasaa iga xun oo iga cugdad xun anigu isaaqo dhan waan jeclahay laakiin waxaan necebahay odayaasha xunxun ee ummadda isku dira eena afduubay kuwaa ma jecli aniga intaas aygu haystaan kuwaanan weligii ma jeclaanayo kuwaana waxaan ogahay inay xaasidiyihiin dowladdii soomaaliya wax ku barteen sharaftii iyo karaamadii soomaaliya wax ku barteen innagana maanta way isku indirayaan jaaniskii kaa ilaalinayaan iyagu way shaqaystaan meheradaha u furan dadkan hadday isdhex galaan oo laisfahmo meheradahana ka xidhmaya ilan iyaga ganacsigii gacanta ku haysta inta una camlaysana marba waxbay u dhiibaan marka aniga iyagaa walaalayaa iga xunay anigu dee waxba idma geysan saaq baana waxba u geysan daarood waxba uma geysto talabaas waxaan la yaabnay wax fulaysanaa maca way kuu soo dirayaan oo ku nalooda kaa soo garaacaya haddaan sidii sayidkii ciidan soo kaxaysan lahaa waanan kaxaysanayaa marka dambe insha allahu tacaala wallahi waan sugi ma doonaa maxaa samayn lahayd facebookaan ka hadlaya life for lifekaygaasaa dhibsitaano masaaile madaxaaydin bukee odhanaysaan cabdisalaan gentleman niyo muu shaqaysto mana yoqto alxamdulilah cidna nagama qurux badnaa cidna nagama sharaf badnaa waxaanu doonana waanu qabsanaa nolosheedana nolo qurux badan baan ku noolahay shizwi soomaali anigu manayii ummaddeeda soomaaliyeed oo dhanna dhammaantooda waan jecelahay waanan caafimaad qabaa allah raxmaanka caafimaadka idinkana caafimaad wallaahi waa caafimaadaysa oo billaahi waa caafimaadaysa maalinta xabsiyada qabyaalada ka soo bootaan ee wallaahi soomaalinimada iyo kaa aamintaan waxaan qabaa wallaahi kulliginba macaama budaan ahaada ama somalilan sheegta ama galmudug sheegta waa aniga macaalkuma dee hamoodina xitaa bukaan socodku inay u badayinun somalilan iyo kuwa maamulka wallaahi qaar budlaan waa macaa bukaan socdaba oo koranaya budlaantaisku la kala wen yahay soomaalinimadaba qaar kale oo galmudug oo bukaan socday baa jira qaar baa ku odhanayaba anigu cabsaanaa marka qaar anigu walaa wax kasta leefka ka sheegaa commentiina qomash qaar baa waxay udhaha waa basaas ee sinima waryaanu basaas ee sinimtaan sheegaysaa maxayta waa maalintaan ka hadlo galmudug qaar khaldan oo iyaguna siyaasiyiintoodaba wax ku odhanayaan waa basaas ee sinima maalink maya kuwaas wax kale igu dhahda waa maalintaan ka hadlo mid budlaan oo siyaasi oo khaldan oo isna gobolkaa kasoo jeeda kuraan kan horta yaa kasoo qaada oo maada igala soomaalinimada adiguna boosaasaad war waxaanu jawaabtiinna waan hayaa ee idinma jawaabayo laakiin soomaalinimada naga dhexaysa anigu adarkaa qofna martuuga miyi kan gebigiisa boo awyadii waa ku dagaalamay waana caalamka soomaaliya anigu budlaan baana martuuga ahayn somalilan martuuga ma yihi galmudugna martuuga ma yihi waana ku dhimanayaa dalkana anagiyo wixii ila fekera ayaa marka dambe insha allahu tacaala dalka ka talin doonaa dalkuna soomaaliyaa naga wada dhexaysa budlaan maamul ahaan ay u jirto laakiinse dowlad yaanan odhanin iyaguna soomaalinimada in laga horreysiiyo ma aha budlaan budlaan iyo somalilan somalilan iyo waxa muqadasa oo number one dowladda federaalka iyo qarannimada soomaaliya madaxweyne kastoo yimaadana anugu haddaan nimnimo qaran waxaan naga go-an inaanu taageerno sharafteeduna laasugu jirta waxaan u taageeranaa marka ay muqdisho degto
ee caasimadeedu noo degto ee dawladdeedu degto ayaa karaamadeeda sharafteeda soo noqonaysa maantana rajadu way wanaagsan tahay maasha Allah ummadda Ilaahay ee Soomaaliyeed way isku duuban tahay qolihii preburciya taana reer geysana idinkama magrin qalbi aan kala soconaa Soomaaliya ha noolaato midowdo aad aad baan salaamayaa wa salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh saaxiibka yaa dadka boodari aad aad baan ku salaamayaa ninkaasna noolow saaxiib mawtay daraawi shalki koofi lagu dilay lagu duugay maantana gabay ku duubeen timidana roobay noolada Allah idin karaameeyo